isbortaan annagu waxa weeye waxaan rabnaa xaflad soo dhaweyn oo ciyaareed hadii ilaahay meel aan ku soo dhaweyno kulan ah marka biri galab hadii ilaahay garoonka ku casuumantihiin fadhiyo kale oo galagongoonaya waa yeelan doonaa waxaad celinahayaa wasiirkeenna sharafta leh wasiir xuseen iyo weli wasiir ku-xigeenkeenna mahad cibaar labaduba waa niman dhallinyaraha waxaan isleeyahay wax noo bilowday oo noo furmay bejkii dhallinyarada oo laba nin oo garanaysa baahiyada gaarka ah ee dhallinyaradu ay leedahay waxaa sidoo kale weheliyaa agaasimaheenna cumar cabdi oo iyagu asna had iyo goor dhallinyarada ku dhex jira muujiya dareenka dhallinyaradu ay u qabto iyo hilowga wasaaradda ay u qabto waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan kaalkacay waa magaaladiinnii waxaan aada iyo aada aan u hubaa wasiir ku-xigeenka cibaar wuxuu ahaa dee saaxiib had iyo goor nagu xiran oo nala jooga u ah magaalada gaalkacyo asagoo waxaan garanayaa xildhibaan ah 2015-16 middood inuu gaalkacyo noogu yimid asagoo dhallinyarada raadinahaya waxaa ku jirtay hami ah inuu mar un dhallinyarada uu u noqdo hoggaan ama xafiiska dhallinyaradu ay kusoo hirinayaan inuu mar un tago sportiga wasiirka dhallinyarada ee sportiga sheekh cabdilla xasan iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ee sportiga mahad cibaar kusoo dhawaada gobolkiinni aada iyo aad baa u mahadsantihin safarkaan nagu timaadeen waxaan idin rajaynaynaa wax muuqdo inaad noo qabataan waana mahadsantihiin annagoo taan kalkaayo dal sporti dhallinyaro dhammaan qaybaha bulshada qaybeeda kala duwan marka waxaan leeyahay guulaysta soo dhawaada waxaa hor yaalla barnaamijyo badan oo sportiga u baahan yahay hor yaalla bismillah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ugu horreyntii aad baan ugu faraxsannahay in maanta magaalada gaalkacyo ay soo gaaraan wafdi uu hogaaminaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada sportiga galmudug oo runtii maalmahan booqasho ku maraya deegaanada galmudug wasiir inaan kaga soo hormaro gaalkacyo kusoo dhaweeyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhawaada ree gaalkacyo dhallinyaradu waa kuwan maalmaha aada joogtiin waxaan filaya inaan xog iswareysi qoto dheer oo baahiyaha dhallinyarada lagu qiimeynahayo inaan lagu samayn doono dhallinyarada gaalkacyo dhallinyarada dhammaan waa diyaar intaan iyo inta laga soo tegay dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin inaydin soo dhaweeyaan inay idiin xog waramaan inay runtii baahiyaha jira ka qayb qaataan sidoo kale waxaan oo diyaaraha garoonkii oo aan beri galab tegi doono hadduu ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaad dhagax dhigi doontaan mashaariic dhallinyaro iyo sports oo runtii deegaanada ah soo dhawaada deegaanka deegaankiina waa kusoo dhawaada waxaan filayaa insha allahu wasiiradu inay waxqabad fiican muujin doonaan dhallinyarada gaalkacyo bahda dhallinyarada iyo sportska madaxdooda dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib ma raba hadalka inaan badiyo safar dheer iyo magaalooyin fara badanaan soo marnay xilliguna waa iska gawaabsi waqti badanna waa isla qaadan doonaa laakiin waxaan rabaa hal ere keliya inaan galabteeda yidhaahdo xilligii hore waa laga sugay waxaan joognaa xilligii dhallinyaradii sportska wasiirkii anigu laacibinanahay gabregalo waa isla dheelaynaa insha allah hadii la yidhaahdo xilliga wixii ka dambeeyana dhallinyarada sida aad ka aragteen dhaqdhaqaaqeenna habeenkeenala xafiiska nagula wareejiyay wixii ka dambeeyey socdaalkii aan galnay gaalkacay caawa kusoo weynaynaa habeenba magaalan kusoo weynaynay dhallinyaradana way soo wada aragnay isku xir fiican oo aada u muhiimsanaana noo socdo shaqo fiicanna waa dhici doontaa gaalkacyo maan magaalooyinka dhanana kulli adinkana waa laydin sugaa oo inaad dhaqdhaqaaqaasoo kale muujisiin marka warka waxaan idin lenahay marka hore waa mahadsantihiin marka labaad mahad gooni ah haddana waxaan leenahay sida aad isu abaabusheyna nooga hor timaadeeneed noo sugayseen noo dhiragelisen mahad gooni ah idin kaga celinaynaa dabcan dhul dheer waa soo marnay safar dheer waa soo marnay ilaah baa ku mahadsan dhul ammaan ah nabadgelya ah wanaagsan dadka laga jecel yahay dowladnimada laga jecel yahay laysa soo raadin la soo dhaweynayo qoloqolo aysan joogin qolo gooni aysan ka talin waxna farxad geliyay ahayd maantan ugu dambeyn waxaan joognaa waxay tahay cerafkii u dambeeyey kale ee mudug gaalkacyo aan joognaa garabta taasna waxayna tusinaysaa galmudug intay la egtahay baaxaddeeda iyo horumarka ka jira iyo dadku siday u diyaarsan yihiin inay hor u socdaan gaar ahaan dhallinyarada halkaasna waxaa ka cad duurka dhallinyarada inuu mid aada u muhiimsan ah laakiin hadda ka hor aan waqti la gelin juhdi la gelinin lagana faa'iidaysan hadduu ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay insha allahu tacala annagoo isku duuban iyo dowladdeenni annagaba inaan ka wada faa'iidaysano cududa dhallinyarada kuna meel marin nidaamka dowladnimada kuna meel marino dhismaha dalka iyo dadka haddii ilaah yidhaahdo waqtigu qurux badan haddii ilaah yidhahdo wada joogi doonaa wada qadan doonaa ama sportska ahaato ama dhallinyar kale ahaato annagu visionkeenu waa fog yahay wasaaraduna waa laba qaybood oo isugu jira laakiin markii si loo eega hal isku ah waa dhallinyarada sportiga sportiguse uu kasii dheeryahay uu ka duwan yahay isaga waa isdhexgal bulsho waaye
hadii ilaahay raadi waxaan ka rabnaa gaalkacyo wax kale lagu yixiinay iyo howlo kale u goonayaha laakiin hadda waxaan rabnaa inaan waji kale ka sameynaa hadii ilaahay ka bedelno wax yar lagu yixiinay kabtan macaan inay ka soo dhex baxaan albitriyaal caan hadii ilaahay raado garsooreyaal uu kalsoon yahay iyo baha sports oo isku xiran ee meelaha qaarkood magaca gaalkacyo ku taga hadii ilaahay raadi magaca galmudug ama santihiin magaalada magaalada socda magac weyn leedahay jidkan jid aad u qiimo badan oo taariikh badan soo maray waaye ilaahay idinkii gaabsaan u taaganaa laakiin isagoo si kale ka qurux badan safarkeena dambe hadii ilaahay raado aasaan isugu imaan doonaa mahad gooni waxaan u celinayaa agaasimaha guud ee wasaaraddu isagoo isku howlay inuu dhalinyaradiisa iyo tiimkiisa soo hogaamiyo halkaana keeno waa wada joogi doonaa wada qaadan doonaa madaxweynuhu waa naga horreeya uu ku mahadsan yahay waan dhalinyaro isaguna waa annagoo nagamid yahay waa dhalinyaro marka waqti odayaasha waa dhammaaday odayaasha raallaha naga ahaadeen waa diyaar garownay waa isabaabulna waa soconnaa taariikhihay ka tageen intay ka yaan hana siiyeen inta kalena intii malafka dhinaca kala gasheen ayagoo heska duugeen oo ha gubeen inta wanaaggaan aana soo xijiyeen wamaasantii salaam.